iyadoo rabshadaha iyo qalalaasaha ka socda guud ahaan gobolka Oromiya gaar ahaan magaalada Addis Ababa ay maalintii saddexaad galeen ayaa waxaa soo baxay digniino isdaba joog ah oo reer galbeedku ay ka soo saareen xaaladda dalkaasi Itoobiya. Wasaaradda Arrimaha Dibadda dalka Mareykanka ayaa digniin ka soo saartay xaaladda qasan ee dalka Itoobiya, waxayna digniintani si toos ah ugu socotaa muwaadiniinta Mareykanka ee u soo safraya dalka Itoobiya iyo kuwa hadda ku sugan caasimadda dalkaasi Itoobiya Addis Ababa. Wasaaradda Arrimaha Dibadda dalka Mareykanka ayaa uga digtay dhammaan shaqaalaha dowladda Mareykanka iyo dadka shacabka ahi inay degaan ama ka dhoofaan garoonka caalamiga ah ee Bole International Airport ee magaalada Addis Ababa. Digniintani hayay si toosa waxay muwaadiniinteeda ugu sheegtay Wasaaradda Arrimaha Dibadda dalka Mareykanka in maalinimada Axada ee 10-ka bishayni aynu ku jirnay saddexaad ay ka digtoonaadaan inay ka dhoofaan ama ka soo degaan garoonka diyaaradaha ee magaalada Addis Ababa ee Bole International Airport. Waxay kaloo wasaaraddu digniinteeda ku sheegtay khatar ay sheegtay inay ka jirto guud ahaan gobolka Oromiya, iyadoo ka mamnuucday shaqaalaheeda iyo dadka u dhashay dalkaasi Mareykanka inay u safraan guud ahaan deegaanada Oromada. Arrintani ayaa lagu sababeeyay mudaharaadada ka socda gudaha gobolka Oromiya iyo kuwa la filayo inay dhacaan maalinimada Axada ee birita ee 10-ka bishan aynu ku jirno. Addis Ababa iyo guud ahaan gobolka Oromiya ayaa ku jira xaalad aad u qasan kadib markii kumanaan kun oo Oromo ah ay dib u bilaabeen kacdoonadii hadda koor ka socday dalkaasi Itoobiya. Kacdoonadani ayaa hakad galay kadib markii loo magacaabay xilka ra'iisul wasaarenimo nin ka soo jeeda qoomiyadda Oromada, kaasi oo ah Abiy Axmed. Kacdoon wadayaasha Oromada ayaa ka cabanaya, waxay ku sheegeen cadaalad darro ay ka tirsanayaan maamulka magaalada Addis Ababa. Sidoo kale kacdoonada Oromada ayaa waxay ku faafeen qaybo ka mid ah dhulka Soomaalida, waxaana maalinimadii shalay magaalada Diridhaba ay ku qabteen kacdoon ballaaran, kaasi oo bilowday salaadii Jimcaha kadib. Oromada ayaa ku qaylinayay ereyo ka dhan ah maamulka Addis Ababa. Warar hoose ayaa sheegaya in Oromada aysan ku qancin hannaanka siyaasadda ra'iisul wasaare Abiy Axmed, sidaasi daraaddeedna kacdoonada dib u bilowdeen. Waxaana la sheegayaa in qaar ka mid ah Oromada ay dalbanayaan inuu xilka isaga dego Abiy Axmed oo xilkaasi hayay wax sanad ka yar. Dhanka kale, waxaa xilka laga qaaday wasiirka arrimaha dibadda dalka Itoobiya Dr. Warkana Gabriel, isagoo xilkaasi hayay muddo aad u dheer. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Itoobiya oo ka soo jeeda qoomiyadda Oromada ayaan loogeyn sababta ka dambeysa in xilli xaadirkani xilka laga qaado. Waxaase la sheegayaa in Dr. Warkina loo magacaabay kaaliyaha xogayaha guud ee qaramada midoobay. Arrintan ayaa imaaneysa xilli hal maalin koor ay soo baxday warar sheegaya in Warkana uu isku diyaarinayo qabashada xilka ra'iisul wasaarenimo ee dalkaasi Itoobiya. Wararka ayaa intaasi ku daraya in tallaabada xilka looga qaaday wasiirka arrimaha dibadda dalka Itoobiya ay sii xoojinayso xisbiga OBD oo ah kan haya talada dalka Itoobiya uu ka soo jeedo ra'iisul wasaaraha dalkaasi in xilka lagu weydaariyo Abiy Axmed oo ah ra'iisul wasaare hadda xukumaya dalkaasi Itoobiya. Dalka Itoobiya ayaa lagu tirinayaa wadamada qarka u saaran inay burburaan maadaama uu yahay dal siyaasadiisu aysan deganayn. Mar walba waxaa soo baxaya xilka qaadisi isku shaandhay inuu sameynayo ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya, iyadoo aad moodo in jihada siyaasadeed ee uu qaatay Abiy Axmed ay tahay mid aan deganayn. Goobtan aan ku sugannahay waa hoolka shirarka ee magaalada Mooyaale, waxaana si rasmi ah halkan uga furmay shirweyne guud oo looga arsanayo xaaladda nabadgelyada, gaar ahaana xuduudaha ay wadaagaan labada deegaan waa deegaanka Oromada iyo Soomaalida. Shirweynahan guud ee nabadgelyada deegaanada Soomaalida iyo Oromada oo ay soo diyaarisay wasaaradda amniga ee heer federaal ayaa waxaa kasoo qayb galay qaybaha kala duwan ee hay'adaha amniga, abbaagadayaasha suldaamada iyo ugaasyada, waxaana ka mid ah mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay shirkan agaasimaha guud
وزارد أمنيغا جمهوريه ديمورادية فدرال كيتوبيا مدانه نغاتو عبديسا هقانك نبدقليه ده يعدالة ده دولة ديغانك سومالي ده مدانه عبدعاد الحسن كومشنير كومشنك بوليسك دولة ديغانك سومالي ده ردات كومشنير محمد علي حسن يسيد وكله هقانك نبدقليه ده ديغانك أرمية جنرال كمال قلچو وحانا شركان لوغو وده حاجون يي سيدي حلوارا لوغو هل لها اسكو دعيه ده حدودها قبلة ده داوا إيه بورانا او انت بدن صونا نغضا هدب مسؤولين intii ka socotay deegaanka Soomaalida ayaan wax ka weydiinay ahmiyadda ugu weyn ee loo qabtay shirkan iyo waxyaabaha uu shirkani kaga duwan yahay shirarkii hadda ka hor la soo qabtay hadalladoodina waxa kamid ah sidan shirkan aanu nimid magaalada Mooyale wuxuu maanta daba socday shir hadda ka hor laba bilood aan ku galnay labada maamul labada deegaan Soomaalida iyo Oromada bishii tir ama January horantii magaalada awaasa shir lagu galay oo nabadeyn ahaa labada qoomiyadood ee goobaha ay dagaaladu markaa ay isku dhacayd ka socdeen oo afar gobol ahayd xagga Soomaalida labada gobol ee Liibaan iyo Daawa iyo xagga waxaan ku raadayay Oromia oo iyagana laba gobol ahaa bariga Guuji iyo gobolka Boorna waxa la soo qaatay waxa ahayd qorshihii nabadgelyo ee la dhigtay nabadeynta afarta gobol in la qabto waxaan ku raadayay isku xirka maamulada afarta gobol in la isku xiro heer gobol ilaa heer deegan kadibna ilaa heer qabale loo dhaadhiciyo marka kan maanta wuxuu ku saabsanaa conference buu ahaa macnihii shir weyn buu ahaa waxaan ku raadayay la isugu keenay shacabka ku nool labada gobol in lagu soo afjaro ayuu ku saabsan shir weynahani horta kaliya shirkan ujeedadiisu wuxuu ahaa hadda kor shirki ayaa lagu soo garay ee ahaa in lagu nabadeeyay labada qoomiyood ee Soomaalida iyo Oromada gaar ahaan afarta gobol kasta ku maanta shirkan wuxuu qusayaa oo kaliya gobolka Daawa iyo gobolka Boorana oo yihiin maanta shishka uu ka dhacay meesha hadda hotelkan in kaan deganahay taas waxa weeyaan si la isugu soo dhaweyn lahaa colaadii inta badan jiitantay in lagu soo afjaro mid la rabo weeyaan kulan shir kale oo ka dambeeya uu jiraa la qaban doona marka shirkan taas ku saabsan yahay iyadoo laga duray qorshaha hadda kor la dhigay in dadka la soo dhaweeyo oo la wada noolaado la wada joogo la wada shaqeeyo oo ruux dambe una dhibin weyn ujeedada muhiimadda laga leeyahay kaliya waa taas weeyaan geesta kala gudoomiyaha degmada Mooyale ee deegaanka Soomaalida mudane Ibraahim Cabdullaah Isaaq ayaa noo faahfaahiyay jeedada shirkan loo qabtay waa shir weyn ee isku yimaadeen labada gobol gobolka Daawa iyo gobolka Boorana kaas ay ka soo qayb galeen madax sare ee heer deegaan oo hoggaamiyay hoggaanka nabadgelyada dowlad deegaanka Soomaalida Cabdicaadil iyo hoggaanka nabadgelyada dowlad deegaanka Oromiya Jamaal Galchu ay hoggaaminayaan maanta shir muhiim ah ayaa halkan ka dhacay taas oo ujeedadiisu ahaa shir weyni aad kor lagu qabtay Hawaasa in labada shacab ay mar si walaalnimo ay ku wada noolaan lahaayeen ayaa maanta ujeedada weyn u ahaa waxaana maanta shirka ka soo qayb galay dhammaan ilaa iyo 500 oo odayaal ugaasiyo suldaano abagadayaal ayaa isku yimaaday dhammaantood maanta waxaa lagu wada hadlay in nabad muhiim ah maanta meesha laga gaaro go'aan weyn ayaa lagu gaaray in labada dhinac si nabadgelyo ay ku wada heshiiyaan isla markaana ay wixii dhibaatooyinkii la soo maray midna la sheeganayn in walba maanta la qaato nabadii ayaa maanta lagu guuleystay labada gobol gobolka Daawa iyo gobolka Boorana ayaa lagu guuleystay maanta gabagabadii shirkan ayaa waxaa la soo saaray baaq ka kooban 7 qodob oo ay ka mid yihiin annaga oo ah ka soo qaybgalayaasha shirkan waxaanu ballan qaadaynaa in dhibaatooyinkii hore aan iska ilowno sidoo kalena aanu hirgelino nabadgelyadan aanu qaadanay maanta in aan sii xoojino xiriirkii soo jireenka ahaa ee dhaqanka diinta iyo walaaltinimada ku dheehnaa si wada jir ah ayaanu uga hortagaynaa wax kastoo carqalad gelinaya nabadda iyo xasiloonida labada deegaan annaga oo kaashanayna dowladanada daba waxaa xusid mudan in hadda ka hor shirar kan lamid ah ay ka qabsoomeen magaalada Addis Ababa iyo sidoo kale magaalada Hawaasa waxaana shirkan ka soo baxay go'aano dhaxalgal ah oo lagu sii xoojinayo xaaladda nabadgelyada si xal waara looga gaaro isku dhacyada iyo khilaafyada soo noqnoqda mar kasta ee dhanka xuduudaha Maxamed Cabdiwahaab SRTV bartamaha magaalada Mooyale dhanka kale waxaa xilka laga qaaday wasiirka arrimaha dibadda dalka Itoobiya Dr. Warkane Gabriel isagoo xilkaasi hayay muddo aad u dheer wasiirka arrimaha dibadda dalka Itoobiya oo ka soo jeeda qoomiyadda Oromada ayaan loogeyn sababta ka dambeysa in xilli xaadirkani xilka laga qaado waxaase la sheegayaa in Dr. Warkina loo magacaabay kaaliyaha xogayaha guud ee qaramada midoobay
arintan ayaa imaaneysa xilli hal maalin koor ay soo baxday warar sheegaya in warkana uu isku diyaarinayo qabashada xilka ra'iisul wasaaranimo ee dalka Ethiopia. Wararka ayaa intaas ku daraya in talaabada xilka looga qaaday wasiirka arrimaha dibadda dalka Ethiopia ay sii xoojinayso xisbiga OBD oo kan haya talada dalka Ethiopia uu ka soo jeedo ra'iisul wasaaraha dalkaasi in xilka lagu weydaariyo Abiy Ahmed oo ah ra'iisul wasaaraha hadda xukumeeya dalkaasi Ethiopia. Dalka Ethiopia ayaa lagu tirinayaa wadamada qaar ka u saaran inay burburaan maadaama uu yahay dal siyaasadiisu aysan deganayn. Mar walba waxaa soo baxaya xilka qaadis ee isku shaandheyn uu sameynayo ra'iisul wasaaraha dalka Ethiopia, iyadoo aad moodo in jihada siyaasadeed ee uu qaatay Abiy Ahmed ay tahay mid aan deganayn.